wajahaya Yurubta hadda dhanka iyo dawadayaal mar kale waxaanu hadda taagannahay marka arrival-kii iyo diyaaraddii nafsadeeda. Diyaaradaha waa kuwan hadda aad u jeedaan, haddii la arki karo cameraman-ka hadduu ku aadin karo bidix terminal A, terminal-ka macnihii dadku ay kasoo baxaan markay imaanayaan, ay kasoo qulqulayaan qaybtaas departure-kay ahayd aan idin tusnay. Kani waa marka garoonkii caadiga ahaa, buur la jeexay weeye, waa buur la jeexay oo ma arkayse garoon laga dhigay waay. Laakiin qiyaas dhulka Soomaaliyeed intee in la eg baa buur ah, intee in la eg buu fidsan yahay. Adiguba waa dhex joogtaa, waana u dhalatay, waana taqaanaa. Haddaadan xataa ma arkayse arkin oo dibadda aa ku kortay ama aa ku barbaartay ku dhalatay, waxaad fiirin kartaa Google-ka, ayaad fiirin kartaa internet-ka, ka baari kartaa dhulka Soomaaliyeed marka laga yimaado gobollada sida Golis, gobolkan Golis iyo in yaroo Shiikha oo iyadu Soomaalilana, marka laga yimaado inta kale dhulka inta badan uu fidsan yahay. Buuraha la sheegay koonfurta waa wax tirsan, waa buur Hakaba iyo buur Haybe iyo buur Handooliyow oo ma arkayse isku agyaalla, iyo dhuur iyo qalin, iyo xaggana waxaa weeye ilaa iyo gobolka Bakool iyo Bay, Sarmaan iyo macnihii Buurey, Goofguduud iyo inta waa wax tirsamo waa. Inta kale waa dhul beereed oo macnihii cambe iyo qudaar nuuc walba ka baxa. Marka ummadda Soomaaliyeed oo macnihii dibadda u soo irsaaqo doonatay oo annaga aan ka midnahay dhulalkan, dee dadkan way soo dagaalameen, dhagaxaantan ayay jidad ka sameeyeen, buurahan ayay jajabiyeen, dantaa u run sheegtay, reality bay u noolyihiin. Annagana waxaan rabnaa inaan been ku noolaanno, inaan dhac ku noolaanno, inaan walaalkeena boobno, inaan dil ku noolaanno, inaan macnihii diin beena, macnihii diintu waa run laakiin diin been laga sheegay inaan ku qaraabanno, in ma arkayse macnihii mar walba aan tuugsi ku jirno. Saas ay tahay, waxyaabaha cajiib kale waxay tahay mararka qaar marka aan warbaahinta sida social media aan galno oo aan xaqiiqada sheegno, haddayna SMC waxaad arkaysaa dadku dhahaya adinku haddaad tihiin Mainland waa tuugsataan, qurbahaad ku tuugsataan. Su'aalaan isweydiino, yaa isagoo dukaan wata, yaa isagoo macnihii saamtareelayaal wata, yaa isagoo taajira, yaa isagoo ma arkaysa macnihii macnihii balaayiin ama malaayiin dollar wata ama milyaneera, waayo qofka Soomaaliga Yurub iyo Ameerika yimaaday oo ma arkaysa macnihii cayd maalinna aan la siinin, waa dhif iyo qaliil iyo naadir waay. Marka waa af xumo waay, waa af gabaadsi. Ummadda Mainland weliba dibadda marka la yimaado waxaa lagu yaqaanaa maadaama dalkiina ay ahaayeen dad shaqaysta, gudahana macnihii way ka shaqaystaan, bannaankana way ka shaqaystaan. Dadka tuugsada waa dadkii 70-meeyadii Dajuuma iyo Sablaale iyo dhulkan kaalmada loo dhuray nidaamkii dowladnimada jigjiga ilaa iyo bari, dhulkaasi iyo gobollada dhexe lasoo ururiyey oo fandhaalada iyo farkeetayaasha iyo maarkaysa gabeetooyinka ummadda Mainland ay u qaybisay oo dib u dejin ay ku samaysay weeye 75-ka xataa YouTube-ka ku jirtaa. Marka kani waa garoonkii Devronic, sanqaadka dunida Southern Media Cooperation iyo tiimka jugta culus, la'aayatan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan la'aayatan ummadda Mainland inay dhulkeeda dhisato, ay cadowga iska dulqaato, ay wax noqoto. Waxaan ku faraxsanaan lahayn maantay, ilaan caruur baan leenahay, meel ay u noqdaan baan doonaynaa, in dalkeenna maanta Shati Guduud International Airport, sidoo kale Mukhtar Robow International Airport oo xudur loogu magac daraayo, Cabdalla Deero International Airport, Ustaad Cusmaan International Airport, Cabduqaadir Saqaawuddiin International Airport, Cabdullaahi Bagadi Baraawe International Airport, ma arkayse macnihii Waafow International Airport, in eraboradaasi waxaanu jeclaan lahayn maantay aan sidaan iyagoo u qurxoon aan ka degano oo biography aan ka soo diyaarino oo adduunyadii aan qaxootiga u noqonay aan tusino, aan dhahno Soomaaliya way dagaalantay, nabadna way qaadatay, maanta waa kaa Mainland sidaasay horumar u gaadhay, Maxaalaana ma arkaysa iyaduna sidaasay horumar u gaadhay inaan dhahno, waayo annagu waxaa sidmanin dadkoo dhan inay noolaadaan ay horumaraan baan doonaynaa. Haddii la waayo wadajir iyo Soomaaliya in cadaalad iyo sinaan kuraasta ma iyo maxaa loo qaybtamo sidii kontameeyadii ay ahaan jirdayna, Soomaaliya
waxay u muuqataa ummadda Maylan ugu yaraan dowlad dowlad ku dhex taalo oo kale in adduunyada ay isu dhiibto ay tiraahdo UN ka kor naga haysta annagu dal gooni aan nahay. Intaan ka badan ma arkaysee ma qaadi karno in magaca Soomaaliyeed lagu jiro. Marka kani waa garoonkii sanqaadka dunida Southern Media Cooperation ayaad inagala socoteen. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, waxaan u mahadnaqaynaa Rabbul Ciise noo suura geliyay meeshaan inaan imaano ka sakow. Ma arkaysee cameramanka Maxamed Ibraahin Wadani ee eerka maanta uu fadhiyo, madaxa guud ee saxaafadda SMC Mudane Yaasiin Abikar, isla markaana presentationka barnaamijkan maanta uu iska leeyahay Wariye Sare Maxiye Cabdinuur Yuusuf, iyo dhammaan ummadiinaasi Soomaaliyeed ee dulmidiidka ah, iyo gaar ahaan ummadda dulman malaayiinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Maylan, 70-ka sano calanka buluugga qarannimada Soomaaliya lagu warjeefayo lagu dhibaataynayo madaxweyne Mukhtar Roobo u dambeeyey 13-kii Desembar 2018-kii lagu soo qafaashay magaalada Baydhabo wax dambi isagoon lahayn in ka badan 20 bilood Muqdisho ugu xiran labada kambani ee qarannimada Soomaaliya kufsaday Soomaalida kale waxba u diiday Rashiid iyo Rasaaq miyaa nool inta kale ma rootiba dadka Soomaaliyeedna isweydiinayaan. Marka insha Allahu Tacaala waxaanu ku kulmi doonaa magaalada Dibronic meeshii rasaasta ay ka bilaabatay 1991-dii oo la isku laayay, kadibna waxaan u gudbi doonaa Slovenia caasimadeeda ayaan ku kulmi doonaa. Eebe buu arkayaa sahaydana badso, safarku waa u dheer yahay, xamuulkan iska yaree sababtoo ah kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibayo laysma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, ballantanadu waxa weeye idama leh Jannatul Firdaws. insha Allahu Tacaala magaalada ayaan u dhaqaaqi doonaa, doonaan kareysanaynaa kadib magaalada baan rameedan soo duubi doonaa meelihii la duqeeyey iyo meelihii aan la duqeynin oo la dhaafay. Marka calankan suranayna kadib oo dhaqaaqi dawadayaal. Marka hadda waa ka dhaqaaqayna, waxaan u sii socona marka magaalada saacadaasi aan idinla hadlayno. Marka insha Allahu Tacaala magaalada ayaan tegi doonaa Dibronic, doontii haddaan garoonka ka dhaqaaqno garoonka xuduudeedka waan idiin sheegay. Marka soo dhawaada biidnillaahi baari, waa sanqaadka dunida Southern Media Cooperation, kamaradda waxay inoo hayaan Maxamed Ibraahin Wadani, isla markaana Maxiye Cabdinuur iyo Yaasiin Abikar madaxeena guud
ayaa baritaaray. Marka Southern Media Corporation mar walba waxay diyaar u tahay in ay maarkaysa waxay kari ka dhoodhan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay kusoo kordhiso oo wanaag ah, iyo weliba Soomaalida dulman, gaar ahaan mayga iyo maxaaga, dad badan oo dulman baa jira, in dulmiga laga baxaa ayay taageerayaan ummadda Mayland. Marka kolley, hadda maxaa imraan wadanina farsamadu inoo hayaa sanqaadka dunida oo inoo daari doona heestii SMC iyo joogta colo.
taageerada ay siinayaana kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda timka SMC عبد الله يا عرالي.